maanta khaasatan xafladan soo gabagabayntan doorashada waxaa gaar ugu suntan adiga oo ah ra-iisul wasaarihii qaranka si toos ahna ay kuu hoos imanaysay doorashada somalilan dadaal fara badan iyo tacab iyo soo jeed fara badan iyo xallinta khilaafaadka mararka qaar dhacaya beelaha dhexdooda wax fara badan aad ku soo jeeday waan kaaga abaalhaynaa waanuna runtii kaaga mahad celinaynaa had iyo jeer waanan xasuusnaan doonaa mudane ra-iisul wasaare waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadda inaan si gaar ah ugu mahad celiyo una hambalyeeyo guddiga doorashooyinka somalilan guddoomiyahooda khadar xariin iyo dhammaan xubnaha guddida oo dadaal joogta ah sameeyey inay qabsanto doorashadu dhammaatana maanta baaldahabana ka galay inay noqdaan maamulkii ugu horreeyey ee gebagabeeya doorashada heer federaal waa ku mahadsan tihiin shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.